kulankan ay soo qaban qaabiyeen xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa saaka waxaa ka soo qayb galay culimaadiin wax garad aqoonyahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Boorama waxana kulankaasi laga wada hadlayay sidii loo furi lahaa madaarka magaalada Boorama sidii master plan loogu sameyn lahaa magaalada Boorama iyo sidii bilicda magaalada Boorama loo qurxin lahaa waxana kulankaasi oo in muddo socday markii uu soo dhamaaday warbaahinta uga warbixiyay bara saabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalintiin wuxuuna yiri maanta waxaanu kulan isugu nimi groups anagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal gaar ahaan degmada Boorama waxa laga wada hadlay saddex qodob oo kala ah master plan-ka magaalada nadaafadda magaalada iyo booska magaalada dad badan oo madax qaameed ganacsato deegaanka iyo xukuumadaba leh ayaanu iyo shirkadaha qashinka baan isugu nimi dood baa ka dhacday jaamacadda waxay noo soo diyaar gareysay doodaas sidii looga wada hadli lahaa runtii iyada hoggaaminaysa jaamacaddu markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba dhibaatadii taagnayd gruubaan isu sii qaybinay gruub waliba waxa gaar ah wada hadlay hawshii loo qaybiyay si fiican baan la isla soo gartay waxa laga bilaabay nadaafad oo kale maxaa marka hore la leeyahay nadaafadda maxaa sidee loo maareynayaa meel wanaagsan baa la isla soo gaaray Airbus-kan maxaa hor taagan? Sideen u furan karaynaa? Magaalada indhi balankii baa ku xumaaday, sideen u hagaajinaynaa? Dood wanaagsan baa hadda markii hore dood noocadaasna kulan la qabto. Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin. Guul wanaagsan baa laga gaaray. Conclusion-kii baan ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraati laga wada hadlayna, anaga xukuumad ahaan waxa noo taala fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo maxkamadeed iyo dowlad iyo shirkadaha la isla gartayna uu fulayaa waxaan rajaynayaa qodinayn saxaafadu waxa ugu badan ee lagu celceliyo waxa hawaro wacyigelinta aad u qaabilsan waddanka dawa idinka idinna waxaan idinka codsanaynaa waa arin aad dadkeena u sheegtaan dhibaatada in la haysata waxay tahay oo ugu cudcelisan oo waliba ugu dirsan war halkeeduna waa saasa ku dhaqaaqa war Shucayb Maxamed kan Shucaabiga telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Boorama hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 tayo waa telesom